അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. ദമ്മാൻ ദവദിയാശേന ശറഫ്തലഹ് കുഹറൻ ജന്നൽ കേന. ഖഫ്ക സിഹ്രക സമ്മൈന യൗമിയാദൻ ഒഗൈൻ ഇൻ സിഹ്രക അഗുഉ ദിബാതു ഇയു ഹനൂൻ സബബയ്യോ. മേഖാദ് നൊലോഷ കഫസ ഹാദിസൈ. മേഖ കൊയ്സ് അയ്യാദ് കലഗെയ്സൈ ഓ ആദ് ബുർബുരിസൈ. മേഖാദ് ആഫിമാദ് ദറ ഉഹർസേദ്ദൈ ഓ സരീർത്തകു അറൂർത്തൈ. സാഹിർക്കു ഹ ഒഗാദു ഇൻ ഖഫ്ക ഉ സിഹ്രൈ ഉ സൻ ഹനൂൻ ലസേഹൻകരിൻ. സിദോ കല ഹ ഒഗാദു ഇൻ അദാബ്ക ഇയു ഹനൂൻക ഉ മറയ്യോ ഖഫ്കി ഉ സിഹ്രൈ. ഐ ഖഫ്കാസ് ഉത്തഹൈ ഹസനാദ് ഇയു ദംബിലാഫ് ഉ അല്ല സുബഹാനഹു വതആലാ കഹലയ്യോ. ഇയു ഇൻ ഹനൂൻക ഇയു അഖാബ്ത ഉ ഖഫ്കാസ് മറയ്യോ ഐ ഖഫ്കി സിഹ്രൈ ഉത്തഹൈ സയ്യിആത് ഇയു അദാബ് കുലുൽ ഓ ഉ ജഹന്നമ ദഹ്ദേദ കുദ്ദമിൻദോനോ വൽഇയാദു ബില്ലാ. സിദോ കലഖഫ്ക വഹ് സിഹ്രയ്യ ഹ ഒഗാദോ ഇൻ ഉ ഖസാരൈ ദീൻ തീസ ഇയു അദ്ദുനിയ ദീസബ. സാഹിർക്കു ഹ ഒഗാദോ ഇൻ ഉ ആഖിറോ കുല്ലയ്യ ഹൈ അദാബ് ആദ് ഉക്കുലുൽ ഇയു ഇൻ ഉ സൻ കുല്ലി ബാനൈനിൻ മേൽ വൽബ ഒ ഉ കുസുഗൻ യഹൈ. ഹ ഒഗാദോ ഇൻ അല്ല സുബഹാനഹു വതആലാ ദാലിമീൻ ത ഉ സൻ ഉസിയാദിനൈനിൻ വഹാൻ ബാദി അഹൈൻ. ഹന ഒഗാദോ ഇൻ സിഹിർക്കു ഉ യഹൈ കുഫ്രി ഇയോ ഗാൽനിമോ ഇയോ ദുൽമി ആദ് ഉവൈൻ ഓ ലോ ഗെയ്സനയ്യോ അല്ല സുബഹാനഹു വതആലാ അദ്ദോ മദീസ. ഹന ഒഗാദോ ഇൻ ഉ മൽഊനി യഹൈ ഓ ലഗ ഫൊഗേയ അല്ല സുബഹാനഹു വതആലാ നഹരീസ് തീസ. അലൈഹിമിൽ ലഅ്നതി റബ്ബിൽ ഇബാദ് വലാ യദ്ലിമു റബ്ബുക അഹദ. وحو الله سبحانه وتعالى سورة البقرة لحد ذا كيري. يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. شياطينتو إياق أياق قالوا بي أودتكنا سحر كبري. സിദോ കല വഹയ്യഹൂദ്ദു റഅദൈ സിഹ്രകി ഉ അല്ല സുബഹാനഹു വതആല സി ഉ ഉഗു ഇംതിഹാമോ അദ്ദോ മദീസ ഹൽക ലയിറാഹ്ദോ ബാബിൽ ഉഗു സോ ദജിയൈ ലബദ മലഗ് ഏല കല ഒറഞ്ചിരൈ ഹാറൂത് ഇയോ മാറൂത്. ലബദാൻ മലഗ് ദത്ക സിഹ്രക മ ഐസൻ ബരി ജിരിൻ ഇല്ലാ ഐ ഉഗയിറാഹ്ദാൻ. സിഹ്രകു വ ഗാൽനിമോ ഇന്നഗുന ഫിത്നോ അമ്മ ഇംതിഹാൻ അയ്യാനു നഹൈ ഏ ഹഗ്ഗാലോബിൻ ഓ റബ്ബിഗാഗ ഹകു കുഫ്രിനിൻ. ഹദബ വഹാജിറാൻ റിയോയിൻ തിൽമാമയ്യ ഇൻ ഉ സിഹ്രകു ഹായോ അമ്മ ഉ കു അസീബിദോനോ വൽഇയാദു ബില്ലാ. വഹാന കമിദ് ആഹ് ഇൻ അത്സുൻകു അറക്തോ റിയദ ദെഹ്ദേദ. تاسي وحي تلماميسا سحر وحانا تلمامي أما عدين يقولك رسولك صلى الله عليه وسلم إيئها. من تصبح بسبع تمرات عجوة لم يضره سم ولا سحر. قفك سبح دي عناتو الدبح بؤو كمد أه تمرت عجوة دا أه مالينكاس سن إيو سحر مدنما لبان أما لباتو أمجيستان أيو يري صلى الله عليه وسلم. هل ميل أيو نبيغو سنت إيو سحر كإسوغو حريريي أو كشيغي صلى الله عليه وسلم. സിദോ കല വഹാ കമിദ് ആഹ് ഇൻ ലുഗു റിയോദോ അവേസോയിൻക ഇയോ മസസ്ക ഇയോ വലിബ ദിബ്ഖല്ലോയ്യദ. മഹയ്യലൈ വഹൈ കമിദ് യിഹിൻ ഹയവാനദ ദത്ക കു ഡിബാത്തേയ സുന്തോദ. സിദോ കല വഹാ ഇസ്തിഅമാലിൻ ഫിർഔൻ സാഹിറിൻ തീസി. വഹു അല്ല സുബഹാനഹു വതആല ഖുർആൻ കീസ കരീംക ആഹ് ദഹ്ദീസ കുയ്യിരി. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. وحو نبي موسى عليه السلام فرعون ساحرين تيسا كييري وقهرين إذنك صوت تورتا وحد هيسان مركاس بي صوت تورتين حرقهو دي إيؤلهو دي. مركاس بو سحر كودا حوغي سأوغي وحو نبي موسى عليه السلام أمالي إن أيهين أبسوين لقلقاقيا أو سعانيا. سيدو كلا وحا كمد آه إن ريادة لحدادة لغو أركو وحيابو نجاسوين آه محايا لي وحي ساحرين تلعنهم الله وأذيك سدان سحر كودا.
waxayna ku dhibaateeyaan qofka ay doonayaan dhibaateyntiisa. Sidaas darteeda nijaasooyinku waxay tilmaamayaan sixirka. Sidoo kale waxaa ka mid ah in riyada dhexdeeda ay ama doonfaar lagu arko, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin xayawaanada nijaasada leh. Waxaana u daliil ah qowlkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallama ee ahaa "Alkalbu alaswadu shaytaan," eyga madow waa shaytaan, ayuu yidhi sallallahu calayhi wasallam. Sidaas darteeda in lagu riyoodo ey madow waxaa lagu tiriyaa in ay sixir tilmaamayso ama ay muujinayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah in lagu riyoodo saaxir ama shaytaan, maxaa yeelay iyaga ayaa aas-aas u ah sixirka. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa, "Walaakina ash-shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa as-sixr." Shayaatiintu iyaga ayaa gaaloobay oo dadkana sixirka baray, ayuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah in guntimooyin ama waxyaabo la isku guntay lagu riyoodo, maxaa yeelay waxay saaxiriintu hadaahumullaahu ilal iimaan u adeegsadaan in ay wax ku afuufaan marka ay samaynayaan sixirka. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa, "Wamin sharri nnaffaathaati fil cuqad." Waxaan Alle subxaanahu wa tacaalaa ooga magangalayaa saaxiriinta wax ku afuufta guntimooyinkii ay gunteen iyagoo sixir ula jeeda. Sidoo kale waxaa ka mid ah in lagu riyoodo musqul iyo meelaha lagu xaajo gutto, maxaa yeelay waa meelaha ay ku badan yihiin shayaatiintu. Sidaas darteeda ayuuna Rasuulkeena sallallahu calayhi wasallama inoogu amray in aan Alle subxaanahu wa tacaalaa isaga magangalno ka hor inta aynaan gelin musqulaha. Wuxuu nebigu sallallahu calayhi wasallama markuu musqusha gelayo oran jiray, "Allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith," ilaahayow waxaan kaaga magangalayaa shayaatiinta kuwooda labka ah iyo kuwooda dheddigga ahba. Sidoo kale waxaa ka mid ah in qabuuro lagu riyoodo. Waxaad riyada dhexdeeda isku arkaysaa adigoo qabuuro ku dhex soconaya ama ku dhex lugaynaya oo aanan ka bixi karin, maxaa yeelay waxay saaxiriintu inta badan sixirka ku duugaan dhulka. Haddii aad aragtay adigoo ka baxayana, ogow in sixirkaas Alle uu buriyey subxaanahu wa tacaalaa. Sidoo kale haddii qofka loo malaysiiyo in uu wax sameeyey isagoon samayn, taasi waxay muujinaysaa sixirka, maxaa yeelay taasi waxayba ku dhacday nabigeena Muxammad calayhi salaatu wassalaam markii la sixiray. Waxay tiri ummuna Caaisha radiyallaahu tacaalaa canha wa can abiihaa, "Xataa kaana Rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu kaana yafcalu shay wamaa facalah." Waxay tiri Rasuulka ayaa la sixiray ilaa Rasuulku sallallaahu calayhi wasallama uu u malayn jiray in uu sameeyey wax uusan samaynin. Riyooyinkan dhammaantoodu qasab ma ahan in ay muujiyaan ama ay tilmaamaan sixirka. Waxaa dhici karta in ay tilmaamayaan fasiraado kale oo kala duwan. Balse axibbatii fillaah, waxaa la inooga baahan yahay in aan isku difaacno oo aan gaashaan ka dhiganno dhikriga Alle subxaanahu wa tacaalaa. عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه ثم نفث فيهما فقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده يبدأ بهما على رأسه ووجهه وما أقبل من جسده يفعل ذلك ثلاث مرات. Waxaa ummuna Caaisha radiyallaahu canhaa laga wariyey in nebigu sallallaahu calayhi wasallama uu ahaan jiray habeen walba marka uu u hoydo firaashkiisa,
mid kafka gacmihiisa ama gacmaha calaashooda intuu isku keeno, kadibna ku tufi jiray oo ku akhrin jiray qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo weliba qul acuudu birabbi annaas, kadibna wuxuu ku masaxi jiray inta uu ka awoodo ama uu ka gaaro jirkiisa, wuxuuna masaxidda ka bilaabi jiray madaxiisa iyo wejigiisa iyo weliba qaybaha hore ee jirkiisa. Wuxuuna nabigu sallallahu calayhi wasallama sidaas samayn jiray saddex jeer, ayay tiri ummuna caaisha radiyallahu tacaala canha wacan abiiha. فعن أبان بن عثمان عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قال بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي. وحا نبيك صلى الله عليه وسلم لقوريي إن أويري قفكي سدح جير يراهدا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. قفكي سدح جير سداس يراهدا لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح ما أسيبتو بلايو أما دباتو كدس أه أما لما فلان أه إلا أكوى بريستو. ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات سيدو كالي قفكي مرك أوى بريستو سدح جير يراهدا لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي ما أسيبتو أوكو مدعضو بلايو أما دباتو كدس أه إلا أكقل بيستو أيو يري صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك أن تحفظنا بحفظك يا كريم من السحر والسحرة ومن الشيطان الرجيم ومن أعوانه، ونعوذ بك من شركه وشركه وحباله. رب أعوذ بك من الشيطان الرجيم، رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka in aad laik saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin jannalka in aad subscribe saarato si aad inoo dhiirra geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.